dena ayumbandi geniyo kayke kudave alande qurfano somali ni madaba kamalo gudasho parwangala dulke lona tilma loga digay Tagere mana delie soli di bawasane Bulawa da mai so di isma hantagere mana delie soli di bawasane dagartiyo khayanada waxanahay ka dawso bulshana waxaan idinku soo dhoweynayaa dalkiinni waxaan idinku soo dhoweynayaa aeroportkiinni waxaanu idinku soo dhoweynaynaa lahaansho aanu idinka leenahay ma ahan waa kaan u dhaarateen magaaladaanu u hoyanay ama u hoyanaa saasaanu idinku soo dhoweynaynaa dalka iyo dalku dalka iyo dadku kaa u soo dhaarateen sida aanu idinku soo dhoweynayna sidaa wey waxaanu idinka sugaynaa ee tegi jiray gartiisa waa yaqaan laga dhiman jirayna dhaxalkiisa waa yaqaan wixii aad shalay anta qaadeen wakiilka nooga ahaydeen dhaarta noogu marteen kalsoonida aanu idinku qaadnay haddeerna aanu idinku qabno oo ah soomaaliya xilka aad u qabateen wax ka hooseeya oo aan anigu maanta idin weydiinayo ama aan idinkala ballamayo ama aan idinka sugayaana ma jirto haddaanu diidan nahay waxa aanu idiin dirsanay wakiilka nooga tihiin dhaartana noogu madheen waad noo sheegaysaa niilo saayosaayosaayosaasaabaa ku diideeni hadda wixii niyaad nagu dhaariseen haddaydaan rabin naga hooyaa nagu filan qofka bili aadanka ah wax abaar bu u leeyahay wax aqool bu u leeyahay wax awood bu u leeyahay intaa wixii aydaanu lahayn abaartiinu ahayn orohdiinu ahayn awooddiinu karin idinkuma cil qabno xaashaa lilaahi geel waa xashiisa ka gaadale inta aanu idiin igmamay oo ah meesha aanu joogno inaad naga qaadaaniin wixii aanu ahay noo soo celisaaniin magaca yagii raadisaan wada jirkii soomaaliya raadisaan mudnaanta ay leedahay intaasi baanu idinka doonaynaa haddana idinku fadina intaas haddaan ka gudbo meeshaan budlaan weeye waa qayb ka mida soomaaliya waxaan kala ballamayaa dadka reer budland oo madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas ugu horreeyo intaan maanta isugu timi meeshaan waa reer soomaaliyeed waxaa la isugu yimi qadarta ilaah ka sokow waxaa la danaynayaa horumarka
meel ka mida soomaaliya u soo hoyday wadana anfacaya soomaaliya. dadku inta uu isugu yimi arrintaa weeye qof waliba wuxuu dalaynayaa safar dheer iyo taraag dheer u soo maray, hantidiisi u soo bixiyey, ay suurad tahay inuusan hadal ku yeelan, haddana uu ku qanacsan yahay imaatinkiisa horumarkaas meel ka mida soomaaliya laga sameeyey, laga daahfuray, dalkana anfacaysa. intaas halkaa idiin timi, maanta martida idiin ah mugnaanshahaas leh oo intaa soo martay reer Puntland oo madaxweynuhu hogaaminayo waxaa looga baahan yahay abaalgudkeeda. soomaaliya ama bini aadamkuba waa ogahay wuxuu jecel yahay xilka la qabto iyo xoolaha laysa siiyo. xilliga marka xoolo kuma ururi karo, markii sida aynu nahay aynu ku sii jiro haddaynu soomaaliya nahay, laakiin haddaynu si kale u beddelo oo horumar la gaaro oo nabad la gaaro oo caafimaad la gaaro, ninka maanta xilka doonayaa waa uu diidayaa markuu nabadgelyo helo, dhaqaale helo, caafimaad helo, inuu gabadha walaashiisa hoomaryana ka tago oo ka fogaada ma rabo. waxaa maanta cayrinaya intaas baa ama ka maqan ama ku yar. waxaa marka loo baahan yahay inay meeshaani noqoto sida aad maanta dadka ugu casunteen. annaan idiin caddaynayaa anoo ku hadlaya magaca isimada, ayrboorka maanta halkan laga furay qof kasta oo soomaaliya ama bini aadana inuu u furan yahay inuu ka soo dugo. reer Puntland waxaan kula dardaarmayaa, yaa war dadkii idiin yimaada oo idin soo wajaha ama waa marti oo xaq bay leedahay ama waa mudane oo xaquuq bay leedahay. martidu haddee waa wax kooban, qofku dhaafayaa soomaalida waxay tidhaahdaa godofkiisu ku dhaafsan yahay, layskuma soo jeejiyo. qof martigaho ku dhaafaya oo saacada habeenna kula jooga, xumaatadiisu waxa fiici maysee dhowrka uu beri uu martida idiin yahay, aqoor badan oo uu idinka cunayaana ma jirto, ujeeddo uu idinka leeyahayna ma jirto, intaas nabadna ku soo dhaweeya hana idinkaga tago. midka mudanaha haddee isaguna meesha uu u dhashado isaguna xumayn ma laho, haddee wuxuuba shisanayaa. aada iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. waa mahadsan yahay islaanka. haddana waxaan ku soo dhaweynayaa makarafoonka madaxweynihii hore ee Puntland, ahna senator ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. falyatafadal. ilaahay baa mahad leh, ilaahay baa mahad weyn leh, isagaan uga xamdiyeynaa maanta inaan halkan isugu nimaadno oo aynu furro madaarkan oo madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo halkan ka soo dego markii ugu horreysay oo dhammaadkiisii wax yar ka dhiman yihiin uu ka soo dego. mahaddaas ilaahay baa layna gaarsiiyey. mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, golayaasha dowladaha oo federaalka iyo dowladda Puntland iyo marti sharafta ama delegationka ergooyinka nooga yimi wadamada deriska ah, dowladaha Jibuuti iyo Itoobiya, dowladaha
دارسكا وأنا سكوتي عنا هاي كرمالا ميروبي ركاكيوغا سفير رضا مداحدا لغنكا علماء الدينكا مرتي شرفتا كالي شعبي وينها ينتهي بجيسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدرنا مدح ويني إلى هاي ما أنت نسيب كوسي إلى نقطة مدح لي دوسو الرئيسي أو أيربور كان ما أنت لفوري أو مدولد بنا نقوم مع درتي جنرال محمد أبشير موسى الله أونا حريسته إلى الأدوب النقطة وفي كسو دقي نسيب كاسا هش نسيب كاس تاريخي قاه وهذا الشيء دحلنا واسي وواعلس على هذا الرول هلك لس على أنا واحد ويولين ما دمى واحد بلن باكل ما واحد كبا هنا نكوش يبغى تاريخه كرام كان انتي لسوي ولي ودسمه شو سعودي أما هذا مركي أو كرام كأها أي ستريب كبا حلو يقانو أها كرام ك عيدة وديارو كده كان إذا كأكل وكو كلا أما هاد أنتي لقعد دي كرونكا لاميجا شنيه تمن سلوي كرونكا واحد بالعربي دولدي عبد الله يوسف لما يكون يصدق لي أنا هو وزير ككاها أنا قال قوة سهامي أنا قال إنجنير أدم أكمل وكم ذا إكار كاني هل كايسقى عبد الله وحين لقوا هذا تي إنه ندسنه طبعاً تتبسم أنا هو وزير عبد العلي أنا هو مدحويناها بلنا النقضاء لبنكم يتبنك الدمي وحو النقضي ورانتو غوري إنجنير أكم مور إكاو كسو على إنتو كسو الدقو أو يري أير استريبكو غفي عرايو أنا ولقي كل دقيبو النقضي مركز السيرتيفيكيت كلاسي ما أنت إنتي كدم بيسي ثلاث سنة كاس مفوري دولد الكويت وان انون احوينا او تقي ايا كد اغلي 8 مليون قرون كان يجانو عدد بران لواسي كد اغلي وعوكا قيمين لي قرون كان لحوان كو قرري جانو عدد بران لوحان كو قرري افركو لما دا مشروع من السوشال كي يهي من دعو يهي انفرسترنتر كابا ياشا نغالي سببتنا وحاوهيه دل كان كابا ياشا نغالا كوير وليبا قبل كان بلان لو يقانو قال يا شرقاوة وحي كهل شيء والدلاث اسكو عرته قروه يبوساسو يدك الدائر والدلاث قروه المرتية قال كعي الله سعانه يدو سفر بيهاي كلوين كسر بالعبتين برعي وسعوتي والدلاث يمر لهاي بانو بقنين يلا مرتين لولاث مشروع آبا لو يقول لي ميتك هل كان جوغة هدية جيرين الله جمالي رحمة السيئة محمد سياد بربا سمين في سهرة أو مشروع عسكري بسبب أنا واحد كتيري أيربور كجرو أيربور كبوساسة كتيري يلا تان كدولة إنه شركة يقول رجع إسطنبول ولا أورنجيري وأنا يوم الأحوال كتير قالي واحد كقول يستني كمونيكي كسر بحاي إنه النقطة لبلا مشروع يقول رجع الصومالي على قد سائر النقطة أيربور كجرو أيربور كبوساسة كومونيكي قاسا انكو بريو التقني ميلان لانتقين ماليه القلبي ورنو وو التقني قال اكي يرقين لجيو قال الله ونحريستي همين لو انتقين كوي هذي ومينو ومين قيل الدادية ووكي وحان كبو ليساني على عبدالله سال الله ونحريستي وقلتي ويانو مسلف بانا هاي لكن دولد ابو ديبا ان الله الله يا ايو سناديق لعربتو قال اي وحونا كبو ليه دولد تلياني يو دولد كويت من الورا قرونا يبعيسو لكن لعبت قمر في الليل وعن فيلي لي إنه فيس لما يماله فيس قاعد ما يمان لما يكون يطبن كي مركي إلا صحيحي إن الدولة دي نوغود يغضي كويت فاند العرض اللي ديجي دولة دي مركة جوبتي وشيخ شريف يا عبد الولي مركة جوبتي محا عبد الله فرماجة مركة والد قدلي وحي أولي ولي إن انتنا هذا قوة هيد كويت فاند اللي ويديي اللي يري مفرع أيربورك هرجيسي وجروا يبقى الدولة اللي حاها مسيد دينا واحد راح يرجع يسيد جاي وكان جروا ودوبه لا هاي كمان دين
arintii way socotay. ilaahay wuxuu keenay cabdi faarax shirdoon prime ministerkii dhamme oo dowladdii xasan madaxweynihii hadda tegey xasan sheekh bishii march 2013 isagaa saxiixay oo yidhi go ahayd tii kalu hargeysu la dhammaan lahay hadda maanta halkan waxaa soo gaarsiiyey waa dib u dhacaas wax ka sacid magaca sheegato anigu magac kuma raadinayo ilaa maalintii aan jooga mashruuca soo helay wixii kale aan kharash aan ururinay aan dadka ka ururinay ilaa hadda oo anigu ilaalinayo oo aan dul joogo waxa ka dhiman aan ka warhayo cid u ogin ma jiro sida anigu ogo sidaas ay tahay wax magaca aan ka doonayo ma jirto aan ajar ahayn wixii ka duula ama laga qaado iyagoo jiran ama isticmaala baan ajar ku leeyahay waxaan idiin sheegayaa innamaa nudcimukum liwaji illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shakuuran wey aniga waxaan qabto halkaasay ku fadhiyaan waxaa loo siman yahay weeye waa kaaba dhaqaaloo soo kordhay isticmaalkii waxba inoo kama tegin dowladdii cabdirashiid iyo aadan cabdulle iyo dowladdii maxamed siyaad baa inta jidha samaysay laakiin nasiib garo intii burburka ahayd wixii baaqday baan hadda cidi ka soo kaban karayna meesha aan marayna waad ogtihi mudan madaxweyne haddii ilaahay maanta ku keenay waxaan kaa sugaynaa halkan dadka reer puntland iyo soomaaliyana uga ballanqaadi waxaa dhiman inaad dhammaystirays waana kugu mahadinaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh haddana waxaan ku soo dhaweynayaa la taliyaha madaxweynaha jabuuti mudane cabdiraxmaan cabdullaahi cali falyatafadal mudane marka hore waad mahadsantihiin soo dhaweystaan soo dhaweyseen iyo mana ku hadlaya magacana walaalkiin ismaaciil cumar geede oo si sharafaan idii salaamaya oo maadaateeyay walaalahay puntland iyo soomaaliya soomaaliyo igu salamay marka labaad anoo ku hadlaya maadaateeyay guddoomiyaha r jibuuti waxaa farxad nu ah mudan madaxweyne inay diyaaraddii ugu horreysay ee gaadiisa ee maaragtay commercia ay kusoo dhadhacdo puntland waxaan nii rajaynaynaa insha allahu tacaala inay maadaragtayay walaalihiin reer jibuuti ayni garab joogaan ee mar alliya mar kastaba maadaragtayay support iyo waxa alliya waxaad u baahan tihiin ayni garab joogaan diyaaraddaasi diyaaradda r jibuuti waxaa weeye diyaarad ay soomaaliya ay leedahay waxaan nii soo dhaweynaynaa sidaad noo soo dhaweyseen waddankiina walaalaha ee jibuuti ayaa niigu soo dhaweynaynaa anaguna waad mahadsantihiin ilaahayna kuwii ku aflaxa ee maadaragtayay dhaqaalahooda iyo maadaragtayay nabadoodana ilaahay u adkeeya ilaahay ay naga dhigo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu marka ugu horreysa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed oo maalinti dhaweednaa farmaajo loogu magac daray oo la hor dhigay oo reer garow ama reer puntland ay mataqaanaa ay wax kasta dhammaystireen waan salaamayaa madaxweynaha dowladda puntland master gas oo isaguna ah mataqaanaa nin markii horeba aan jaal ahayno waktigii dowladdu ay butinaysay jawhar nagala soo bilaabay isagana waxaan leeyahay mataqaanaa mudane madaxweyne aad iyo aad aadna kuu salaamay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka puntland dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh oo wasiirada heer federaal iyo heer gobol heer dowlad goboleed iyo marti sharafta kala duwan ee caalamka ka kala timid ee waddamada diriska oo walaalaheenna reer jabuuti iyo saaxiibadeenna dowladda etoobiya oo diriska nala ah iyo haweenka sharafta badan gabdhaha sharafta badan oo quruxda badan iyo dhallinyarada
بحر الصحافة اسمها قالك أو اسمك أو متغنى أو بحرية قيمها أولية هي إيو دربار كيسة عن قاردونا تمانتين إيه دولة تركيا أو مستهل كانية شركة إيه وزارة لها دولة أوهر دولة دولارية هير فيدرال تمانتين وحالي لكم سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام كنت أنا وحيتها فرحة وين وحي لي بدلا وحامي كرا أنا راس مال كي جار كواي سيدي أنا وحرا سمالة دولة ذا كتر هذا لن دولة لهين وحد عن كل هيسو مجر مدن مرح وين بدل المركب أساسي سوماليا دولة حكم جري وحي هذا حل سيفل وار أو جري أي أو ضد كل والبا مشكوا الدنيا وهو أنبض بدل المركز وحيكون سنتي مهما ليه إلا كرتلو إلا سكر على عكرون ما هي لي ماشي كنت عاد جركرتا وعاد جركرتا إنه ماشي ضلكو إنه كرجو أي سكتين وانا قضي مال ولا بمرك واكرع عصت مال فككرت ولا هو سير أصدرت المرك الصومالي ما أنت وعيجرتا مال أتكودي كرتو أو ملاينتي إيو قعم قبصي إيو متغانا دي وهشيسينتي إيو دولد نمدي إيو حواجينتا إنستوشينسكا أتكودي كرتا أو أطمستري كرتا يكون جوكتا أنا قشرة وحنكا قهر هي أرقضة مركان هالكان سواقا لمركا أنا وفتي واسكا نافير قدر أنا نغنو وادي أرقضة يويني تأثنون أنا ودح ويني وحيكو تصين إيسا إنا يوم العرفات وكلا أي شرائه مركان وصول لابتا مركا يا ربوركا أنا قا Soomaalida magaca airport-ka waxay u taqaanaa Duuleydeg. Ha. Maxay laanaga Hirshabeelanka imiday waxa loo yaqaan Duuleydeg. Marka Soomaaliga airport-ka maadaama uu yahay international maadaama uu yahay airport-kan General Kenny قالوا أيوة دولة نمط الصعب العربيو تاريخ دكولها بوليس كصوماليين كنت أنا كسياسة كودي أنا سفشة عن أوبرتة إلا أبو ما عبد الله مدني هاي أدي أدنى وهو ما هتصنتي معايا التاريخ ده ومدة وأنا يدك مهم كاهي أي وحون راه وهاو وحلو وحص راه ومركا كنت والأركيزين هذا محمد سياد بره ودري أول نسي أيام أنت ملحوهي هوري أو كو أمان قفك لقا حقيري مكرا مركا وحوقت أنيقا مركا هذا والأركتين أنيقا أنا مرمر مدحوهي لكم معارض هذا أركي جلسين وقت مركا هذا مدحوهينهان رجوينهان كقبائن وضلك صومار يوم ديبين runtii taageerada aad muujiseen mid aad idin ka rabay ahayd aad iyo aadna ugu mahadsanahay qalbigeena isla socda waalidiinta weynaniga xisaabta xisbi oo la diiwaan geliyay oo si ku meel gaar loo diiwaan geliyo xisbiga midnimada iyo dimuqraadiyadda oo aniga guddoomiye u ahaan rabaa inaan xafiis meeshaan ka furo
هدي مركا لفولي ديدو حسبي لمن ملاي اي قبيل اي لقومة ريستو انا يوم هاواي هل كان دو رشادة دموائي ماها كمان ماما مركا مدنة وحالا قربا عبدويل محمد علي قاسم مركا ايدو حسبي اي قهرتا او او كفر على رواميش عديك على ترتم كان لقيلة تاسنو حواية والرسالة حسبي اي احجاب تعان كسحن دولتنا هادا جرتا او فيدرال كما رنتي اد يا اد ايان اوغا مهد علينينا وح استاكو لهي نوانك تهبي راتو ما جرت سيدا درت مركا واكو لي رالي مرلا بعد وحاني بن لهي hambaliyo soo dhaweyntii aad ma taqaanaa noo samaysayna runtii anaga ma baaqa doonino madaxweynaha waa soo laalaaba doonaya buulana waxaad ka garaa inay qaan gaartay madaxweynihii hore wixii laga raba sheegay madaxweynahan kalena soo dhaweynaha lagu ekeysiiyey aadaad u wadaagtay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh haddana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka gaadiidka iyo doolista hawada ee dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi salaad fadl iyo tafadal wasiirka hawada bismillaahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya madaxweynaha dowladda puntland dhammaan madaxda dowladda dhexe iyo dowladda puntland marti sharafta culimaadiinta salaadiinta bulshada rayidka ah dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu marka hore waxaa sharaf inoo ah anigoo matalaya dowladda federaalka dhinaca transportationka iyo civil aviationka inaan maanta ka soo qayb galno furitaanka airboorka cusub ee garowe laga furay maanta daafurkiisa inaan ka soo qayb galno aada iyo aada ayaa marka ugu horeysa ku faraxsannahay marka labaad xukuumadda federaalka soomaaliya waxaa priority u ah kobcinta dhaqaale kobcinta dhaqaalena waxaa ka mid ah isgaarsiinta dhinaca airboorada ayaa ka mid ah iyo air navigation dowladda soomaaliya waxaan dadaal u galnay soo wareejinta hawada middaasi oo aan ku guulaysan in hawada soomaaliya maanta laga maamuli karo waddanka gudihiisa ama laga maamulo dowladda soomaaliya waxaa ugu jira qorshaha horumarin 8 airport oo waddanka gudihiisa ah 3 ka mid ah airboorradaas waxay ku yaallaan puntland airboorka garowe ee maanta aan furayno dowladda ka raal noqdo dowladda dhexe waxay ka geysatay gacan weyn sida dowladaha kale ee la sheegayna ay gacan weyn uga gaarsiisteen waxaa kale oo muhiim ah in la xuso dhowr jeerna halkan laga sheegay sutashi haddii shacabka puntland iyo ganacsatada puntland iyagana aynan gacan ka geysan lahayn airboorkaasi maanta ma furnayo marka iyagana waa arrin aad iyo aad muhiim u ah waxaan runtii rabaa in aan halkani ooga mahad celiyo wasaaradda duulista iyo saadaasha hawada wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo si dhow inoola shaqeeyo agaasi waxaa jooga halkani maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada yuusuf cabdi cabdulla isagana ka mid ah martida halkani joogto oo dhammaan ka shaqeynaya sidii airboorkaasi lagu qalabeyn lahaa insha allahu tacaala airboorka garowena waxaan ka dhigi doonaa airboorada ugu casrisan ee soomaaliya dhinaca qalabka iyo dhinaca tababarada ee hama ani hadii ay soomaalidu oran jirta ilaahay haddii la baryo weel weyn baa lagu baryaa inay u egtahdo airboort markii la arkay nin waliba waa soo socdaa annaguna waa soo dhaweynaynaa cid allaale iyo cidda airboortkan ku soo degaysa dardaarankii islaam ciise oo aan always qaata hadalkiisa markuu leeyahay nin wale meeshasaa ka qaato waa nina yuu iscaburin ninayaan la ilaawin gabadhnayaan la ilaawin
marka islaamka ay fasax baan idhahdaa olweys ay fasax marka iyadoo intaa haddii aan idhahdo waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo waqtiga aawadi iyo meesha oo kulul madaxweynaha dowladda puntland professor cabdiweli maxamed cali gaas madaxweyne kusoo dhawey بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أربع ندين سلام يا دوان تيم أوغو ريو مدحوينها جمهورية الفدرال كاي الصوماليا دامان تينا وان السلام يا وان سونا وين يا حفلة دم روح البلد لغو دافر ايو درين كعصوب جنرال محمد أبشير انترناشنال ايربورت انتي حفلة صوت قرن قابسي وزارة الدوريس تهو بقوه الرئيسو آد يا آد ايان اغو مهام لغي ما مانتو وحان سيقارة اسو دوين ايا مرتي شرفتا انو كتب من بيرد عدير ووفدي مدقينو كمن يهيدا مانتو dowladaheen Djibouti wafdi ka yimid iyo dowladda Ethiopia iyo wafdiga looga timid maadaama safar ay soo galeen inay naga qayb qaataan xaflada quruxda badan si gaar ah ayaan ayaga loo soo dhaweynayaa waxaan isugu nimid Daafurka airportkan oo muddo ay sugeysay Soomaaliya iyo gaar ahaan dadweynaha reer Puntland waa aeroportkii labaad ee hadda aan daafurno oo caalami ah ee laga hirgeliyo Puntland sida la sheegay cid badan dad badan baa contributionkeeda iska lahayd ama ha noqoto lacag 5 milyan oo dowladda kuweyd ay ku deeqday 6 milyan aan umaynaya inta kale ee ku baxday intaana ka tira badan waxaa lagu keenay isku tashigii dadweynaha iyo dowladda Puntland ayaa ku yimaaday waxaan rabnaa marka waxaan maynayaa October 2014 anoo jooga London ayaa waxaan idiri hal sano hal airport laba sano laba airport صدح سنة صدح ربنا هذا الكاس مركا الله روتي واحدة قالوها أنه أميل كوغي مجرين لكن وحان كلسوري كو قبي أود شعب جانو حدي أي أيقو تشدان اسكورة تشدان أود أي ليه إلهي أيان أيان كو أمين قبي إن أي ميد مراكسل يددال هدي للي ما دو إن وحول بينه القليان waxaan marka madaxweyne Puntland waxay ku tashatay waxay la yiraahdo isku tashi bay ku ballantay waxaan ku ballanay isku tashi isku tashigaas waxaan ku bilownay oo odayaashii ugu horeeyay maxamuud xaaji salkaan oo noo fadhiya sheekheenni wadadii wadadii midigar waa wada xashtaan la maraynaya oo bilowgii 2014 iyadoo go'aanmeen u nimid aanaan u qabin in aanu buuddo dhisan ka rogay dadku ay u qabeen laakiin dakhli $1 million ah iyo 2 bilood gudahood aan ku dhammaystirnay waxayna tusay taasi wax badan in aanan ka sugin ajnabi iyo dabad laakiin annagu wixii aan qabsan karno aan qabsanno su-aalu waxay tiraahdaa waa la yidhi ragta shadiid cid waa tuli karaa taa ka labadeeda dumarkana waa ku daraya waxaan kaloo yidhaahdaa wixii maxay ahayd ra ku tashado rag bini aqbalo waa rabooga haddana dumarka ku daraya laftigeeda waxaan rabnaa marka madaxweyne waxa ugu dambeeyey oo ku hirgala isku tashigaasi waxa weeye airportka garoowe ee maanta adigu aad dah furtay waxaan aaminsanahay wax badan oo kasii tira badanna
ama ha noqdaan dekedo ama ha noqdaan jidad ama ha noqdaan kaabayaasha kale ee dhaqaalahana waanu qabsanaynaa waana ay noo socdaan hadda laftigeeda oo in badan oo kaabayaal dhaqaale oo wadooyin leh oo dekeda leh ayaa noo socda oo dhammaantoodna ku imaanayska isku tashigeeni erborkan marka madaxweyne wixii ay Puntland qaban kartay waa qabatay waana aragteen waxaa dhiman dhammaystirkiisii annaga intaasay nagaga egta wixii ka dambeeya dhammaystirkeeda idinka ayaa la idinka sugaya waxaan rabaa sidoo kale dowladda federaalka ahi wax walba oo la qaybinaya waxay tiraahdaa 4.5 aan ku qaybinaynaa hadda ka hor halka anagu 4.5 waa ka diidin haddee baahida markii la yidhaahdo adeega iyo tababarka iyo qalabka ha lagu saleeyay madaxweyne baahida iyo garoomada iyo facilitieska dalka ka jira ha lagu beesgaray laakiin aysan noqonin in la yidhaahdo wax walba sida bres la qaybinayo waxaa loo qaybinaya 4.5 idinka iyo reer waa isleegtiinaa looray sida aan kalkan ka maqasheen aeroborka waxaa loogu magacdalalaha naxariistee jenaral maxamed abshir muuse oo dhammaanteen awal naqaano taarikhdiis marka dabcan qof kasta oo soomaaliya oo wanaagsan waxna ka taga waa mudan yahay in la xuso lana qadariyo waxaan rabaa marka duurkiibaa jooga ciladan waa kulushahay in aan waxaan rabaa soo gebagabeeyo warkayga waxaan warkii hadda halkan madaxweynihii hore uu ka yiri anuu haddana ka jawaabo ma rabo sababtoo meesheedii maaha madasheediina maaha su-aalaasa waxay tidhahdaa baa la yidhi caana ninkii soo lisay la yaqaan ninkii doonaa ha sheegto marka duul iyo khayr ayaan idiin rajaynayaa dhammaanteen madaxweyne ku soo dhawoon mudane madaxweyne murugada koowaad Puntland hodan Saciid Ciise madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiiradiisa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa golaha baarlamaanka madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole golaha wasiirada ila socda ee wafdigii ka midka ah xubnaha baarlamaanka labada aqal ee wafdigii ka midka ah salaadiinta dowladaha dariska aan nahay iyo dowladaha saaxiibaha nahay iyo diblomaasiyiinta iyo marti sharafta halka nagaa soo qayb gashay meesha saxaafadda kulli waxaad ku salaam assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waxaa mahad leh allihii la khalqay oo halka isugu kaay keenay maanta oo noo suurtogeliyey inaan kulligeen markhaati ka wada hadno dahfuurka aan maanta ku furayno garoonkan garowe ee aan loogu magacdaray jenaal maxamed abshir muuse allah u naxariisto waxaan aanu mahad celinayaa dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha mar kale iyo shacabkeeda guud ahaan sida sharafta leh ay noo soo dhaweeyeen oo wanaagsan oo diiran waxay runtii isoo xasuusisay Febraayo 8-deedii markii meel walba laga banaanbaxay oo laga taageeray dowlad cusub oo hadda ku dhow hal sano runtii waxay ii muujisay shacabka soomaaliyeed weli inay u hamuun qabaan ama ay taageersan yihiin dowladdan halka sana aan jirsan weli waa ku mahadsan yihiin reer Puntland aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa soo dhaweyntaas keenay taas waxay muujinaysaa
شعبك الصوماليين ملك استيجو جنبه إني سلمتهم دول الجعل وفرنتي أنا وعشان مركي نلدورتي وأهي دولة دام ودولة شعبه إني آمنين وتجاردنا يكذبين وأنا حقيقة بعدما دولة دان تا شعب كهش تغير وين دولة دان شعب كاسكال الصوماليين وأنا أدون في كدر تاعي دلوقتي الديمقراطية تاع دولة والبوا شعب كاسكال شعب كوه على جرها مركا إلى سيال تغير الجوكتة تغير الجوكتة ده أبو حكم ده سيد مدحونا هم شيري إن كرون كان ما أنت كفر هالكن إكوذا قيد قليل بود أهان شعب في بلدان كان عصت هذا يعرب هذا يسلادين هذا يعيد والبابا أي وحكة جيسين وحوي وطاير اللي جبها الشعب اللي قيد كل قدان هو مارك دال كود هذه شعب كاسو أي طاير عن دولة داسي حديد وحاء إن ما مل كاسو هو هرم رو وحلا جرها با شعب كإلي دفاع له أو إلى شلان وحي هيستان oo isbeddelka uu ku yimaado waxay ku balameen ay isku waafaqsan yihiin oo sharciyeysan idin kale waxa ku amaanatihiin runtii reer Puntland laga soo bilaabo 98 ilaa hadda sida wanaagsan oo aad ku taageertaan mar walba dowladda timaada gacan u siisan aan u ilaashataan waxa ugu horeeya oo laga rabo shacab inay ilaashadaan oo ah nabadda nabadda waxa ka taa marka xasilooni siyaasadeed waa sheegnaa mar walba nabaddu waa furaha horumarka haddeesan nabad ka jiri lahayn Puntland intaas oo airport iyo intaas oo jidad iyo weli madaxweynaha ugu soo wareejiyay shalay magaalada Galway ee ka socda horumarka iyo dhismaha iyo hoteelada la dhisaayo runtii waa wax lagu amaano horumarkaasna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay gaarto guud ahaan dalka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay marka hadii meel walba nabad ay timaado Soomaaliya si dhaqsi ah inay dib ugu soo noqonayso kaabayaasheeda dhaqaalaha waxa kale oo muhiim ah inaad dulqaadataan shacabku inuu dulqaato dowladnimadu hal maalin maaha hal bil maaha hal sano maaha waa wax taxana ah oo u baahan maalin walbaba dhismo u baahan marka shaqo badan yaa laga rabaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay maxaan ku jiraa adkeeyaan maamulkooda laakiin shacabkan waxa laga rabaa inay duu qaataan aysan is oran ilaa waxa la yiraahdo Rooma hal maalin kuma dhisman anaga 27 sano waxa ku jirnay dhibaato joogta ah oo idinka ugu horeeyay wixii dhibka ugu horeeyay soo arkay dhismaha dawladduna waxay qaadanaysaa muddo dheer hal maalin maaha marka waxa la rabaa shacabku inay duu qaataan maamulkooda haduu yahay dowlad goboleed iyo haduu yahay tan federaalka oo lagu adkaysto wax leh continuity lagu adkaysto shacabka waxaa laga rabaa inay qayb ka noqdaan dhaqaalaha maamulka markaas ka tirsan yihiin hadday tahay dowlad goboleed iyo federaal inay bixiyaan waxa aan caalamka ka sugeyno waa wax dad laga soo aruuriyay idinko kale ah waxay ku timaadaa dhaqaale arrinta in shacabku horta uu ku kalsoon yahay dowladdooda annagana waxaan laga rabaa inaan kalsoonidaas aan ka dhameyno oo aan hirgelino waxa shacabka ay naga rabaan Soomaaliyeed idin kale waxaa laydinka rabaa inaad dhaqaalo ku kaalmaysaan dhaqaalaha macnaheedu waxay tahay canshuurta waa qaaran qaran wa canshuurta inaad idin ka lex jeclaysan maxaa yeelay haddaan raahno dowladda shiil wax ka sugeynaa waa wax dad laga soo qaaday wax cirka ka yimid ma ah waa dad idinkoo kale oo isxilqaamay oo dowladahoodaas dimuqraadiga aaminay oo si hufan oo wanaagsan u baxsha canshuurta dowladdaasna ay u maamusho sidii dadku ay u ogyihiin annaga waxaan laga rabaa marka dowlad goboleed haddaan nahay iyo haddaan nahay federaalka waxaan laga rabaa wada shaqeyn dhexdeedna ah waxaan laga rabaa dowladda dhexdeeda federaalka inay wada shaqeyn leedahay uusan khilaaf imaan maxaa yeelay hadduu khilaaf yimaado waxaa imaanaya wax alla wixii horumaraha inay istaagaan oo aan loo darayn dadka soomaaliyeed aan loo darayn danta guudna aan loo darayn marka dowladda dhexe ay nabad tahay oo heshiis tahay oo wada shaqeyn leedahay inay la shaqeyso dowlad goboleedyada iyaga naftigooda taas waxay ku imaanaysaa marka guud ahaan dalku inuu isqabsado horumarkiisa oo qolooyinka nabadiidka ah oo dhibka lagu haya aan meel uga soo wajeysano oo aan uga adkaano waxaa laga rabaa dowladda annaga naga rabtaan hufnaan in waxa aad bixisaan oo canshuurihiina inaan si wanaagsan idinkugu maamulno oo ilaahay hortiisa
oo aan dibdi kuu soo celino adeeggeeda hadday tahay biyo nadiif, hadday tahay iskuullo, hadday tahay jidad, hadday tahay infrastructure sidaan ka arkay hadda magaalada Garoowe hawsha wanaagsan oo ka socota, in dib laydi kuu soo celiyo wixii aad bixiseen oo si wanaagsan laydi kuu maamulo. Tan ugu muhiimsan waxay tahay soo celinta sharafka ummadda Soomaaliyeed oo naga luntay 27 sano ka hor, inaan dib u soo celino sharafkii iyo qiyamkii iyo qiimihii aan caalamka ku lahayn aan soo celino. taasna waxay ku imaanaysaa annagoo xiriir wanaagsan la samaysana caalamka intiisa kale oo dal walbaba aan saaxiib la nahay, dal walbana dalahooda aan kala shaqaynayno iyagana dalahooda nagala shaqaynayaan, iyadoo ay ku salaysan tahay mutual interest oo laba dhinac ah oo aysan ahayn mid dhinac u janjeerta aysan ahayn, iyadoo weliba ku dhisan wada shaqayn, iskaashi iyo is-ixtiraam. taasaa waxaan aaminsannahay inay kusoo noqonayso sharafka Soomaaliyeed oo ay ka bilaabatay shacabka oo ku xigto dowlad goboleedyada iyo annagoo federaalkii ah. haddaan saas isula qabsanno oo aan mid nahay oo aan midaysan nahay, caalamkuna waana ixtiraamayaan, waana sharfayaan, waana nala shaqaysan, waana nala shaqaynayaan. tan kaloo muhiimka waxay tahay amniga inaan ka wada shaqayno. dhibka koonfurta yaalla Puntland iyo waqooyi iyo meel walba waa yaallaa. dhibka kuwa lagu haya oo shabaabka ah markay culays dareemaan khasbiyan waxay aadi karaan meelaha ay leeyihiin, waa ku dhuuman kartaa. oo aan isleeyahay hadda inay bilaabeen inay soo galaan buuraha Puntland. isku mowqif baan ka nahay, waxaan ku jirnaa front yaan ku jirnaa, waana lagoo dagaalaynaa cadowgaas Soomaaliya haysta oo dhibka ku haya, hadday joogaan Puntland iyo hadday joogaan koonfurta, hadday joogaan. saas darteed waxa weeye inaan adkeenno amniga, inaan adkeenno meel walba Soomaalida joogtay ay amniga adkayso. tan kaloo ugu dambaysa kusoo gabagabeynaya waxay tahay xoojinta dimuqraadiyadda. intaasaan sheegay waxay horumarin u tahay, waxay u tahay aasaas horumarka dalka oo ugu horreeyo eerboorada arkaysaan oo la dhisayo. haddii aysan jirin dimuqraadiyad, ilaan waa aragnay wax walba oo dhiba waa soo aragnay. maanta waxay tahay dimuqraadiyadii inaan shacabku u celinno, shacabku ay doortaan qofkii ay rabaan, shacabka ay doortaan xisbiyo maaha qabuul, shacabka ay doortaan qofka isleeyihiin waa ku haboon yahaysan ku dooran yuu yahaysan ku dooran. taas annagaa nalaga rabaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah inaan soo gaarsino insha allah haduu ilahi hado electionka soo socda, doorashada soo socota, qof walba oo Soomaaliya oo la gaari karo inuu helo fursad uu ku codeeyo, uuna ugu codeeyo xisbiga uu rabo, xisbigu doonayo ugu codeeyo. waa suu sheegay walaalkeen Salaad Cali Jeelle oo markii aan soo baxaynay ugu yiri eebow dalkayga aan u socdaaya haga tegin, aad buu in tirsadaa, waa dhab uuna fududeeya inuu ka furto xisbi meeshaan iyo xafiis u fududeeya. saasaana horumarka Soomaaliya ku gaartaa in qofka lagu doorto wanaaggiisa, sharafkiisa, karaamadiisa, waxqabadkiisa, hufnaantiisa iyo xisbigu wato wuxuu u taagan yahay, aysan ahayn ninkaani ugu cid maaha. waxaasi Soomaaliya waa kusoo jabtay, dhibaatooyin badan yaa naga soo gaaray oo aad arkaysaan maanta meesha aan taagan nahay, iyo midnimo la-aanteenna Soomaaliya hore ha u socoto, Soomaaliya ha noolaato. waa mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.